madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixe cabdi ayaa maanta si rasmi ah u soo gebagabeeyey dufcaddii labaad ee dhallinyarada carbinta ee shaga garan ee ku jira kulliyadda tababarada ciidamada ee cabdilaahi askari deegaanka darar weyne. madaxweyne biixe madaxweynaha soomaaliland osaka subaxnimadii hore tegey deegaanka darar weyne iyo sidoo kale kulliyadda tababarada ciidamada ee cabdilaahi askari ayaa si rasmi waxa ugu soo gebagabeeyey dufcaddii labaad ee carbinta dhallinyarada shaga garan ee kuwaasi oo saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ku jiray kulliyadda tababarada ciidamada ee cabdilaahi askari deegaanka darar weyne. madaxweyne muuse biixe cabdi madaxweynaha soomaaliland munaasabadii dhallinyaradani loogu soo xulayay tababarka khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ilaaliyaan xasiloonnida iyo jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland islamarhantaana ay noqdaan kuwii anfici lahaa dalkooda, diintooda iyo sidoo kale qarankooda, islamarhantaana ay noqdaan kuwa lagu tashado qarankuna meel u buuxiya. isaguna madaxweyne biixe oo dufcaddani labaad ee maanta uu soo xulay kulliyadda tababarka ciidamada ee carbiska ee shaga garane uu u taabtay arrimo badan oo ku saabsan uga badbaadi lahayd aafooyinka iyo sidoo kale baludaha kala duwan ee haatan ka jira dunida ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan ku abaleynayaa waan ku amaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markiis cilmiga loo baaray aqoontoodana kusoo gashay oo qofna aanu khiyaamiyo dustusiyo gacanqabad ku imanin kiibida laga saarana aad iyo aad baan ku abaleynaya. waxaa la idhaahdaa qofkaa dheer wax looga tilmaamo, ninka aqoon badanna wax looga sheego. da'diina imika halkan shaqa qaran joogtay oo kuwa idin la midka ah jaamacadaha ka baxay, maxaadna ku farmaa shaqa qaran? dadku waxay isweydiin karaan, dhallinyarada waa la soo urugiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaa la hawlaa la galay. dhallinyaradii saddex bilood baa la xireeya, weliba gabdhaha lama xireeyo. saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qoraaska oo jac iyo olob iyo istuur iyo hagaro carar iyo rafaadba lagu kuriyo. waa dadkii maxaa meesha saddex bilood maxay qiimo leedahay? dad baa bay isweydiinayaan. waxaan doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood horta danteennaa tiriya sanadan ka dhigi lahayd ama lix bilood. qof waayo markuu sii joogo waxaan waayo jeclaysanaya shaqa qaran inuu sii joogo. fikirka meesha ku jira waxa weeye aqoon baa leh, dhakhtar baa tahay, caafimaadka kula taqaana, injineer baa tahay, injineeriyada kula taqaana, iyo guryaha iyo lami. waxaan doonaynaa inaan baro qofka shaqooyinka oo dhan. qof hadduu doonayo inuu hogaamiye noqdo gurigiisu ka bilaaba meelaha dadka soomaalida dhammaantood dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaan iska dhibiyey. qofku waxaanu baranay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo wal nasab meel qura oo loo raaco sida geel loogu saarniyo, sida geel loo daafaco, sida farsa loo fuo. shaqada nolosha inteeda badan ma tixgeliyo soomaaliha. markaa guriga haddaad ka soo qaado oo caruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado waxaa laga yaabaa rag hawsha guriga taala kala bar sideetan war ma hayo, mana yaqaano nolosha iyo soo noqota laga bilaabo maanta. waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baati ma tihiin qorshe oo la wada rabiya duwar kaydka ku jirtaan marka dalka loo baahday dhibaatan acdana waxay tahay frontiers oo horeeya beesha dalka joog. maanta dagaalkii u weynaa meel ku jiraa fayras ayaanu dagaalamaynaa. wacyigelin baynu u baahan nahay, xoog baynu u baahan nahay. dhammaan kuwa horiya kuwaduma shaqada qaranka waxay ka ogayihiin forontiyaarka halkii lagu aadana tagaya. waxaan iska xaadinaya faraasaabada iyo gobollada, waxaan iska xaadinaya degmooyinkooda, waxay dagaal ku hanayaan wixii looga qaado. taasa bisoobin hayda dina oo aad iyo aad uga mahadsantihin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalusan TV, Hargeysa.